gabar intay igu foolatay waa dhimatay ilmaha waa ku guurtay waa la qaaday meedkeed naagto intaad soo duugtay abaal meeshan ahaa loo soo tuugsaday waa la duugtay kale umusay ku jirtaa hadda minankay ku jirtaa wax aan sii in waa naga soo dhimatay in umar saa u waayni inana guriga noogu dhashi wax haysana ma jirto dadkan waxa ay haystaan oo ilaahay abuurtay ma laha annagana wax ma dhaanno oo waa ka soo horeynay ma ahane wax kaleeto annaga haynana ilaahay abuurtay oo dadkan aan ku deeqi karno maysaan ku caawin karno ma laha waa dad dhibanayaala oo ay isugu darsoomeen dagaal beeleedyo iyo gaajo taaso oo xilligan sababtay inay ka soo barakacaan deegaanadooda oo hadda ka taagan dagaal beeleedyo kala duwan haba ugu badnaadaan kuwa ku dhex maraya ciidamada dowladda iyo al-shabaab deegaanada ay ka soo qaxeen dadkan ayaa ka mid ah janaale oo dhegle ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose haddana waxa ay ku sugan yihiin oo ay dulsaar ku yihiin dalada Al-Hidaaya oo ah xarun barakac oo waqtigan ay ku dareemayaan nolol aad u xun aniga way barka usbaagnaa aniga wax soo horay dadku ay ugu soo jiiteen waxaan ahay 375 qoys gabar intay igu foolatay waa dhimatay ilmaha waa ku guurtay waa la qaaday meedkeed naagto intaad soo duugtay abaal meeshan ahaa loo soo tuugsaday waa la duugtay kale umusay ku jirtaa hadda minankay ku jirtaa wax aan sii mal dad malmalaad soo qaata oo masaakiin ah aa laga tuugsaday mashaaridii malmalaadada la soo sii waxaas waa ilmaha u karsan maqaasing leedi moos kala tagay subaxdan dambiilan qaata oo soo tuugsaday intaas moos ay soo siiyeen waa kas hadda moos ku saaran halahaan dada intii ii fadhiyaan 375 qoys haddan dada jidka igu soo jir waa soo socdaan walaalyaalow walaalhe waxaan ku codsaa dadkaas inay gacanta naga qabtaan janaale ugunji dagwariiri malable waxaan u soo barkacay dagaalada wax weyn aan soo gagamaa masfax janaal xaqiisa laga soo gamaa deg minankaa ku jirtay deg nin adeerka ee qoortas ka go'i gaarkiisa lugtas ka go'i isla fidhiyaa markaas la duqsi macalin duqsiya sahay oo ka soo baxay debo meesha ka imaan la ogeyn oo isku garaacay oo habeenka marka guriga gaash oo guriga kugu soo dhacayo marka naftaas soo cararnay meel aadna ma naqaano waxna sii ma naqaano dadkii horteen joogayga waxaa la dhahay meesha magaalada markii aadan meeshan waxaa la dhahay floor force jiro meel waxaas qofkii aad lahay wax oo wax u qabahaayo wax u dirsahay ma leh lama bilaamo tahad uu ka dhali tahad ay ka dhali oo jidka ku qoyan rafaadka sayaal in dadka oo dadweynaga madaxweynaga in gargaar oo degdeg ah dadkan Soomaalida dalad oo ridayna kulli meel fadaana in iyo nan caawiyo masaakiinta inta ka rafaasan in la noolay walaayo waxaan ii cusaynaa si degdeg inaan ugu soo gaartin gudoomiyaha oo hoggaanka oo gabdhaha daba socona waa anigaas in waa naga soo dhimatay in umar saa u waayni inana guriga noogu dhashi wax haysana ma jirto jiif ma leh cunto ma leh rafaad ciyaalkay anigu isku dhex baqtin waxaan haysana ma leh haddaa muslim nahay islaam nahay na soo gaar walaalyaalow in kuwa maxaa badan sharaf iyo wanaag waa ku wareerni ninkeygii xabada soo dhabaday ma hijir iyo ma hi kale dhabar jirin dhaawac iyo dhimasho waxba kama ogi ciyaalkay waa kala dhumeen wax afar igu jira ma leh ilmihii kale ayagoo ciyaal yar waan wataa walaalyaal na soo gaara waa maasantiina soo gaar waa rafaasannahay waa rafaasanaan soo gaar waxaan kana masiigaale dagwariiri malable janaale ugunji walaalyaaloo soo barakacan kii weynaan ugu soo dhacay ina soo gaar xal kula afar ameyan ban waa gaajaysannahay waa rafaasanaa dhexayaan xal rabaan ugu daayay xubno ka tirsan guddiga kaamka ay dadkan ku soo barakaceen ayaa dowladda Soomaaliya ka codsaday in gargaar loo fidiyo shacabkan dhiban waxaan rabnaa in loo soo gargaaro dadkii waa kuwaan oo meeshan dhooban dadkii kaleeto guryaha lahaa guryahooday ku jiraan dhibaato fara badana ka jirta kaamkan waxaan u baahannahay dadkaas in loo soo gargaaro haddii ilaahay idmo waxa idinka codsanaynaa gobolka banaadir waxaan rabnaa iyo guddoomiyaha degmada Garis Valley annaga meeshaan joogna degmada Garis Valley waaye waxaan ka codsanaynaa dadkan in loo soo gargaaro 350 qoys oo aan meelaan geyna aan aqoonin oo geedaha hoostooda fadhiya annaga 1800 oo qoys ah oo awalba maxay aaday dhardhaqow aadi jirnay oo aan haysanin waxba oo maxay aaday haddii aan baxno ganjeelka aan garaacno na leeyahay corona virus aa wadaahi waxa dharno dhaqaysid malee qasaalada haysana gadaal nooga noqo ayadoo la leeyahay aa kubi kale ay rafaadeen rafaadsana noo yimid oo aan waxba haysanin dowladda ra'iisul wasaaraha maxaa la dhahaa hay'adaha caalamka iyo degmada Garis Valley iyo waaxda iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir waxaan ka codsanaynaa inay masaakiinta soo gaaraan islaamka oo wax heesto ilaa iyo dadka oo xoolaha heesta ilaahay muxuu yiri wa anfiquu mimma rasaqnaakum min qabli an yaatii ahadakum almawta fayaquulu rabbii lawla aqartani ilaa ajalin qariiba fa asaddaqa wa akun min asaalixiin inta qabriga aan lagu geyn wax baxso ninka maalka heesto dadka masaakiinta usoo gargaar
صفية عثمان عبد الله شبال تي في.